wafdi ballaadhan oo horkacayo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliland Cabdirashiid Haaji Ducaale Qambi isla markaana ay wehelinayaan maayirada magaalooyinka Soomaaliland ayaa saaka safar ugu baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga oo ay kaga qayb galayeen shir lagaga hadlayo horumarinta magaalooyinka dalka Itoobiya. Wafdigani ayaa safar dhinaca dhulka ah kaga gudbay magaalada Wajaale ee xuduudka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya, waxaana halkaasi soo dhaweyn wafdiga ku qaabilay maamulada magaalooyinka Wajaale ee labada dhinac ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maayarada gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil, kusimaha maayarka caasimadda Mr. Cabdicasiis, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhaweeyo wafdigii ka socday Soomaaliland oo uu hormuud u yahay wasiirka howlaha guud iyo maayarada magaalooyinka Hargeysa, Barbara, Gabiley iyo Boorama. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada xuska maalinta magaalooyinka dalkan Itoobiya lagu qabto oo ah xuskii 8-aad. Xuskan waxa isugu imanaya in ka badan 300 oo magaalo, 300 ee magaalo waxay ku tartamayaan wax soo saarkooda iyo wixii ay bulshada ku soo kordhiyeen. Waxaan jecelahay xuskan inuu yahay xuskii ugu horreeyay ee ka qayb galaan madaxda iyo maayarada ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan jecelahay xusaska soo socda inay ka qayb galaan, weliba tartanadana ay ka qayb galaan haddii Alle ka dhigo. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud ee Soomaaliland iyo maayarada ka qayb galaya shirkaasi. Horta ujeedadeedu waa sidaa inaanu ka qayb galno shirka oo lagu soo bandhigayo horumarka magaalooyinka Itoobiya. Annaguna wixii aanu halka dareen horumareed ka qaadano aanu ku dabaqno magaalooyinka Soomaaliland, annagoo soconaa shirka ballaadhan ee laga soo qayb galiyay tartanka magaalooyinka caasimadaha Itoobiya, taasoo wafdigana hoggaaminaya wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maayaradii degmooyinka ama caasimadaha Soomaaliland. Kulley waxaan rajaynaynaa in dalka aynu walaalana Itoobiya aynu kala faa'iidaysan doono khibrad iyo waayo aragnimo aad iyo aad. Runtii waxaa ugu faraxsanahay in markii u horreysay wafdi Soomaaliland uu kala qayb galo dowladda Itoobiya xuska magaalooyinka Itoobiya oo markii 8-aad qabsoomaya aanu ka qayb geli doono insha allahu tacaala. Waxaan u tegaynaa waxa weeyaan waa diskaashiga iyo xidhiirka iyo soo dhaweynta labada magaalo, in sidaa uu sheegay mayorka Boorame in xidhiir inta kasii badan aanu yeelano. Waa markii u horreysay xidhiir intan oo kale uu dhaco. Waxaanu ku rajo weynay inaanay noqonin markii u dambeysay. Dowladda Itoobiya waa dowlad aanu walaalanay, waa dowlad aanu jaarnahay, waa dowlad aanu nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo howlo fara badan baanu wadaagno. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Star TV, magaalada Wajaale.